ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan degdeg isugu yeeray taliska howlgalka AMISOM iyo taliska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaana kulankaasi looga hadlayay la dagaalanka al-shabaab. kulanka oo degdeg ahaa ayaa aad loogu falanqeeyay qorshaha uu diyaariyay taliska ciidamada xoogga dalka oo la doonayay in al-shabaab looga saaro deegaano kamid ah gobolka Soomaaliya kuwaasi oo ay hadda gacanta ku hayaan. ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulanka ka sheegay in aan loo sii dul qaadan karin in al-shabaab ay maalin walba dadka shacabka dilaan sida uu yiri. waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday in ciidamadu ay bilaabaan dagaal ka dhan ah al-shabaab. taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Indhaqarshe ayaa kulanka iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadlay faahfaahin ka siiyay warbaahinta. Prime Minister wuxuu iskugu yeeray shir degdeg ah oo uu iskugu yeeray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partners loo yaqaano African Union iyo AMISOM iyo SNA. waxa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore u soo socday oo SNA waday iyo dawladda Soomaaliyeed ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday sidii international partners AMISOM ay noogu taagi lahaayeen sidii loo wada sameyn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaanaa la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaanaa looga saaro gobolada badan ee ku dhex jiraan mataqaanaa nimankaas argagixisada. marka arrintaas shirkaas iskugu yeeray safaarado badan baa kasoo qeybgalay AMISOM baa timid waa la wada hadlay si sincerely loo wada hadlay aad iyo aad u fiican waxaana kasoo baxay outcome aad iyo aad u fiican oo ah kii aan sugeynay oo ay 100% ballan qaadeen inay nagu taageeraan wax alla wixii aan uga baahnayn operationally iyo wixii training aan uga baahnayn inay nagu taageeraan aad bay u ballan qaadeen. ballanqaadkaasi waa qaadanay annagana waxaan ku dadaalanaa insha Allah muddo dhow inaan bilaano fulinta hawshaas. aad iyo aad baa umahadsantihiin. qorshahaas waxa ka soo baxa outcome-kaad arki doontaan uma baahna fasiraad kale. waa mahadsantihiin. kulankan ayaa imaanaya xilli maanta qaraxyo gaaraya ilaa iyo 5 ay ka dhaceen. kulankan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo maanta oo kaliya Muqdisho ay ka dhaceen ilaa iyo 5 qarax kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan. waxaana sidoo kale weerar lagu qaaday oo al-shabaab ay gudaha u galeen xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi oo lagu dilay mas'uuliyiin ugu horeeyay wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi.